هبو محمد حسن وسيدي تومنجير كاميدا هايد أرديدي سالت كان كغلين جيبسي دوكسيغا سري ساكي ايا لشيغا إن لغا أبدوبتي حافظة شاندقيد ديقمده الوداق اي قبل كبنادر لما اوغا هالكي اي ولا دقاقين دادكي أبدوبتي او لشيغا إن اي كوكا حيستين غاري داد ادو فرابادان ايا اسوغوصو بحاي هويجي اي كدق ان ايد واحدة سقاو الدين اي ديقمده الوداق كواسي او كتيران يسانا دعدادا لغو أبدوبتي هبا فميل كودا او اي اوغو هريسو ما محلو احمد فارحة ايا بادي قوب اوغو جيرا هلي دا قبردو دا تان ياساكي اياغو تيغي حرومها عيدما دا بوليسكا سي اون لو بادي قوبو قبردو دا الافدوب تيارور نمدي ساكي هو يحلو احمد فارح او اه هو يدر دشي هبا او كشي كيني سي حلي اوغو دنبي سي قبرده دا او ميل سيدان اوغو فوغين قريغا اي اوغو درستي اديق اياتي المامتي ان قبرده دا مركا الافدوب تي كدبا اي هال مر لسو حريرتي كدبنا اي كور جلسي ان حالد اديق اي كسوغان تهي كدبنا وحا لدمييي تليفون كيدا وحينا امد الصوماليات اي كعوستي ان اي كسو كابان فاتحة دا سي مركله اي اولم يدودو قبل ايدا قبل ايدا واحا كود اي اذي اقير اوتيش هاو درسادا ايضا اي لبس اعطاهي واحا واحا اني قرم ايشا انا تو اوتيش يسو قما ايرواد ار قبل اي وصو داحت ما ايسا سو داحت شرين قفل قوي قاننا ماها واحا اير قبل ايوا مقانتا قبل درسو الى تشوكتا واحا ايتي هيب مسو داحت شرين قبل ايما كود اي مانت gabar kale ha barira aan waan waay gabadhi waa iga maqantayna gabadhi maxaa kaaga dhacay buurkaan tagay waa soo laabtay dhar ay gashatidaan iri taleefanka ku celceliyay waxay ka qabteen waay hadhowey soo wacday waxay taadigana hooy maanta ma soo wacee anigana arinaadan baa haysta meel aanan oqoon aligeey oo mugdi ah hooy ii soo duee macaanto marka ooy iyaduna iyadoo weysay ugu dambeysay orod baan qaaday saldhigaan tagay waxba la ima qaban meel walba aan tagay cid aan tagay gobolka aan tagay waxba la iima qaban intaas quraanka ilaahay baan akhristay allah ugu soo daay cadow waa magaalada ku jira dawladna wax ka qabmayso dad kalena wax ka qabamaayaan maxamuud xasan jaamac waa adeerka hiba oo ah gabadha la sheegay in la abduubtay gabadha la hiba maxamuud xasan la yiraahdaa maanta 4 saac waxa 3 saac loo diray meel 2 saac ay ahayd meel loo diray hooyadeedna waxay noqotay in gaarimadu lagu qaatay ilaa haddana la yahay meel alaal meel markay tagaan wax loo qabanayo inaysan jirin wax u raadinayo inaysan jirin marka umada Soomaalida waxa ka cabsanaya inay faatixad u samaynayaan Ilaahay u soo salaam Maryan Maxamed Xasan waa gabadh la dhalatay hiba si dareen leh ayay kaga hadashay dhacdada lagu kaxaystay walaasheed dadka Soomaaliyeed waxaan ka cabsanaynaa inay faatixad noo maraan meel walba ay joogaan maanta hadii la xun gabar Soomaaliyeed amkan ama wiil Soomaaliyeed amkan hadii la dhaw dawlad goobaysa anaga ma qabna wadankeena waxay ka danqanayaan malaha halkani waa hoyga Hibo Maxamed Xasan oo la sheegay saakay in laga abduubtay qayb ka mid ah degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir gaar ahaan waaxda Saqawdin waxana dadka ku nool xaafadan ay isugu soo baxeen hoyga Hibo Maxamed Xasan iyagoo oo muujinayay dareen aad u daran waxana ay aad uga xun yihiin falka dhacay iyo waliba in la waayay mid ka mid ah gabdhihii xaafada oo ay sheegeen in ay ka mid ahayd mid ka mid ah gabdhaha haldoorka u ah xaafadii ay deganaayeen maanta waxa meeshan la soo istaagay waxa waa dareenkeen aad u kacsan yahay waa dareen kartaa gabar agoonnimo lagu soo koriyay ayadoo yar hadda markay soo han qaaday dugsiga sare hadertaan dhameysay meeshii laga sugaayay inay muxuu ahaay wax ku qabatay ku kicday in marka adeegsatay oo jidki loo istaago hore laga dafo wallahi xanuunkeed ma qiyaasi karo hibo hooyadeeda saaki tiish u dirsatay jidka ayadoo maraysaan laga watay hadii si ay dhidi la tagay hadii saldhigi holidaag la tagay meelshii la tagay cid wax u qabata malahan muqdisho waxaa muddooyinkii dambe astaan u noqotay qaraxyo dilal qorsheysan iyo falal kale oo lidi ku ah amaanka laakiin waxaa soo korortay dhacdooyin kale oo u gub ah tiinraayadeedana leh maalmihii la soo dhaafay muqdisho waxa ay marti gelisay tira abduub ah oo lagula dhaqaaqay gabdho iyadoo la tilmaamay in dadka geysanaya abduubka ay isticmaalayaan tiishash la mariyay waxyaabo suuxinaya qofka kadibna u fudeynaya in si dhib yar ay u kaxistaan qofka ay doonayaan